السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته طابد يا شهيد قيمها يا قدر انتنا قمضان وميلك استوى جوكتان كسود وادا برمامج كارا وينكو ايجي دونو ديقمضا يفلي او كوبية صدو كيلومتر كاقا بيغان دينا عقل بيد مقالة عريقا بو وحد قد داوان ايسان تليفيشن كعالمي قاه ايبل فتيفي مقالة يفلي داوضا يالو حيليا دا هاي خيرات اساسية ويوغو بديهين حولها النور الاشان كون او قويس او ريرمي ايا كان مقاليسته او كحران waxaa laga ciyaaraa ciyaar dhaqameed u gaar ah oo ay ku caan tahay magaalada Ifle iyo gobolka Sanaag. Dhinaca waxay kaga xiran tahay biyada oo buuraleyda silsiladda Golis ayaa salka ku haysa. Ifle waxaa la aasaasay 1954-kii, waxay jirtaa hal qarni oo ay wax yar ka dhiman yihiin. Magaalada Ifle waxaa ku xeeran baahiya aasaasiya oo ay ka mid tahay biyo la'aantu oo ma laha biyo macaan oo la cabbi karo. Wax dowladii kama jirto, cashuur lagama qaado, waa magaalo aan ka tirsanayn Somaliland, haddana waxay ku taallaa gobolka Sanaag. Haddaba daawadayaal bulshooyinka ku dhaqan magaalada Ifle ayaa la hadlay telefishinka caalamiga ah ee Bulsho TV waxaana ay uga warrameen duruufahaasi kala duwan ee magaalada Ifle ka taagan iyo taariikhda magaalada Ifle oo kooban. Magacaygu waxa weeye Maxamed Axmed Maxamuud. Taariikhda magaalada Ifle waxa la aasaasay dagaalkii labaad ee dunida markuu dhamaaday 1945-kii. Waxaana aasaasay laba nin oo ninna la oran jiray Nuur Cali Rooble, ninna la oran jiray Xuseen Muuse oo lahaa daarahan labadan daarooda isku xiga aynu haddeer raftooda taagannahay. Kabacdii Ifle haddeer waxay jirtaa ilaa 100 ilaa nus qarni ay kaba badan. Tiifiga bulshona aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinay. Okay, magaalada Ifle maxay baahi qabtaa oo aad iminka TV-ga u sheegi kartaa? Adeegyo badan baa ka dhiman, haday tahay xagga caafimaadka, haday tahay xagga biyaha, adeegyo badan baa ka dhiman. Xukuumaddii la soo doortay aanu cod ka siinaya maalintii baan ugu dambeysay. Hangoolkii baanu noqonay maalinta reerku dego la waajiray. TV-ga bulsho iyo shaqaalihiina iyo haddii allaba leeyahay howlwadeenadiina intaba waan salaamayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Bacdamaabaa halkan noogu timaadeen. Halkani waxa weeye magaalada la yidhaahdo Ifle. Ifle markii dambe waa laga bedelay, waxaa loo bixiyay Daarasalaam. Sida la sheegayna waxay jirtay nusqarniga la sheegay ilaa 1945-kii ayay jirtay. Taariikhdeeda marka la eego dee waxay noqonaysaa muddo fara badan. Sidaa darteed nooguma iman jirin wariyayaal iyo wax dowlad ka socda midna nooguma iman jirin. Sidaa darteed ayaan aad idinku sii salaamaya. Waxaa jirtay gobolkani, haddii aan xagga baahidiisa u baydho, dowladdii siyaad barre, wax kale maanu weydiisana, biyaanu weydiisani, waa siyaad barre, biyaanu weydiisani. Muddo 3 sano ka dhowbu hadda sii maqan yahay. Markuu qayladayadii ka yaabay oo dhowr goor na soo eegay, wuxuu noqday berkad yar. Berkad yar buu noqday. Ilaa haddana tii baanu cabaynay. Hadda muddo 4 sano ka hor ayay naga jabtay. Dowladii kala dambeeyay kulmiyey, berkadna nooma qodin, biyana nama siin, yaa bukana nama odhan, yaa ladana nalama odhan. Nin waliba markii uu fushaday oo yidhi imisa cod baa halkaa ka soo baxay, 250 cod baa gobolkaa ka soo baxay, haa waa ka oo aanu nahay wada kulmiye inteeda badan, oo aanu nahay muayidiin, oo aanu nahay dadka dowladda garab taagan. Nin waliba maalintuu kursiga fuula waa albaabada xidha.
waxaan ugu tagi weyni dadku u tagaayo iminka bari iyo meel walba waa la tagaa bariga shishe waxaan ugu tagi weyni nin fadhigaaga arkay lama sala joogsado madaxweyne ku xigeenka hadda jooga saylici wuxuu na yiri buurahan agtiinaaba biyo ka dindimayaanoo xaggaan idinku soo jabinaya haddaa codkana siisaan waa markii siilaayo hadda ma aragta waa markii siilaayo xaggaan buuraaba u soo jabinaya yuflow maxaa rabtaan yuflow wuxuu weydiisan jiray biyo biyana weli waa naga maqan yihiin aasaasiga kale hadday caafimaad tahay hadday hadii heedaa tahay hadii ay waxbarashada tahay hadii ay laba mchada tahay wax waliba waa naga dhiman yihiin laakiin waxaanu niyadan waxaanu isku qancina hadda ilaahay baa keeni ilaahayna nama xumeeye waa noo keena raxmadana waa noo keena biyana waa noo keena bismillaahi raxmaan raxiim faar maxamuud baa la yidhaahdaa waanu salaamaynaa bulsha t v magaaladan waxa u baahan tahay biyo waxay u baahan tahay caafimaad waxay u baahan tahay taakurooyin badan wax u yimaadaana ma jiraan abaaro culus baanu haddana haysta bishii shanaad baanu maraynaa oo afara waxallaale dee cirkii waa la arkaa dhulkana waa la arkaa dee waxaanu haddeer halkan cid noo soo socotaanu garadaynana ma jirto aan ilaahay ahayn markaa si degdeg waxaan ugu baannahay biyo caafimaad calaf intaba u baahannahay suurta waxaa looga qaada wadee maayarka magaalada ceergaaba la weydiiday xajnuur saasaa isagaa la weydiidaya bismillaahi raxmaan raxiim bismillaahi raxmaan raxiim sheer ilaahu nagahay anigu haddii aan ka hadlo magaalada baahideeda magaaladu baahidu qayb iyo qayb iyo qayb iyo qayb bay ugu badan tahay iyada oo awalba diiq ahayd oo haddii rabi qadarayo laga gooyo caawimooyinkii iyo raashimadii iyo wixii ay ku noolayd oo abaar kulul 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 oo diraaci haysato ayaa wax loogu daray waa bandow xukun askari baaba adinka xukumaya marka waxaanu leenahay laa ilaaha ila allah maxamedu rasuulullah hanala ka dulqaado waxaan la sheegayo wixii aanu xaqu lahaynna hanala siiyo dadku dowladduna waa noo timaadaa waxba inoogu ballanqaadaa waxba kama dhaqaajiso maalin walba hadal bay naga dhurtaa dhurtaa dhurtaado shan sannadood haddeer waxay leedahay riig baanu adin samaynayna wax ka socday ma jiraan haraad iyo duqoniinu iyo abaar noogu daranto ilaahay oo dee un haatan ilaahay baanu filaynaa inuu naga soo jebiyo laakiin dee dowladda iyadana waxaanu uga baahannahay dee inay wixii ay natari karto na tarto oo na caawiso oo hay-adii nagu soo celiso oo haddii rabi qadaraayo dee nala caawiyo oo hoos naloo eego bar caafimaad adigu xanaanayo waxaa way leedahay baahideeda koowaad ee ugu buurani waa biyaha biyola-aantaasoo halkii la joogay sideetamaadkii ama toddobaatanaadkii ceelkii toddobaatankii laga cabi jiray oo doofaarka iyo dunyada iyo dadku mar wada cabbaan kii unbaa weli laga cabbaa dhibaatada jirta goob amni ama saldhig bilays ama rug booliis malaha iyadana waa la sheegaa la yidhaahdaa askari iyo waxbaa jooga laakiin anagu ma aragno hal askari iyo waxbaa meelaha lagu sheeg sheegaayo marmar nin dilay sita suuqa waa ku aragnaa laakiin cid wax noo soo qabata iyo cid dembiilayaasha kale celisa iyo wax saldhig la yidhaahdo rug booliis la yidhahdo ma laha yufle cashuurta waxaa sababay cid ka qaadaba waa weydi dadku waa u bisil yihiin way rabaan inay bixiyaan cashuurta way rabaan inay ka mid noqdaan sida degmooyinka ama tuulooyinka focooda ah waa la sheegaa maayir oday maayir ahoo waayeel ahoo hadda iska xanuunsanaya mooyaane cid kale marbaa mid dowladdii riyaale la yidhi waxbaa xoghaye iyo waxbaa lasoo magacaabay isna uun dadkiisaasu ka mid yahay dib looma arag xafiis ma laha cashuurta
أنا وهدي أنا نهاية جن عسى تدي مجال ده إن أنا بحنا عشورتا عاد بنا وجو هلنا بس عدي نجا قاعد لهيد ما هاي إنه وده ما يتي وحلا كل ماي ماي الخم مجال ده يفلى إن كسر لو ماي التلفزيون كعالمي جاه بروش تي في أنا كنت عادي عاد بنا ونا بطلنا وأنا ونعكسنا هاي وحدي ما تها هو تكان وقيسني مجلس والله بلن قادو إن ما دحض أوب بلن قادو مركا يهال كم مرة يانا لو ما صور نقطة صور ما هو دب وما عرقتان تطي وحدين بلن قادو حال وحال وحال قفتان وحال نوقفتان بس نم ولبا تنتي سويس كوتا تنتي سيبو قادنا يا وحال وحسحرة وحسو قادنا يا مجلس تدكنا وحاولي ما أنت تدسك من ولا ثاني هاي سطح هذه مركا هذه عاد بقى مركا ماشوا ده نينا نوش يا كنا يدا سيدي دونتو يا شا يدا سيدي دونتو يا شا يدا سيدي دونتو عن ذلك وحوق قوانين مركا هذه عاد بقى تدكو هاي سكان سكوت يا حبيبي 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 ي